shacabka ku nool tuulada Jowhar Soomaaliya oo ka mid ah tuulooyinka Kwabiga ku haya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa ay dalbadeen in loo dhiso masjid ku yaal tuuladaasi oo hadda burbur xoogan uu ka muuqdo waxayna sheegeen muddo 4 sano ah in masjidkaasi aysan ku degan isla markaana hadda walaalaha muslimiinta ay ka dalbanayaan in masjidkaasi dhismihiisa ama dayactirkiisa in ay ka qayb qaataan madaxa shaasha keer cabshukuur abdullahi axmed cabshukuur shaasha ayaa ka warbixinaya baahiyaha ay qabaan dadka ku nool tuulada Jowhar Soomaaliya ku aadan dayactirka masjid ku yaal tuuladaas بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ku suganahay ee masajid hore oo ku yaala tuulada Jowhar Eylo ama Jowhar Soomaali ee muqaalada aad arkaysaan waa dhismaha masajidkan oo sida uu yahay ee halkan waa dhulki yani waxa taala ciida taala baytullah wa masajidki ilaahi subhanahu wa ta'ala muddo ee 4 sano ah lugma tukanin wixii ka horeeyay dadka tuulada way ku tukan jireen masaajidkan sababaha ay ugu tukan waa waxay tahay masaajidku u baahan yahay dayactir waxaana ay u waayeen waxay ku dayactirtaan halkan oo kale waa meeshii nabaarada ahayd oo yacni qofka imaamka ah ee tujinayay dadka uu ku tujin jiray waa ujeedaan waa shimbir galeen ay noqotay oo meelaha shimbir ay ku jiraan waxay u baahan yahay marka dayactir ku aadan sidii yani masaajidkan wax looga bedeli lahaa waxaana dadka tuulada ay codsadeen in xitaa yani loo geliyo daaqadaha iyo albaabada shumacna loo dhigo microphone codka laga maqlaana loo saaro masaajid waxaa ku yaala tuulada hal masaajid oo kaliya masaajidkan wuxuu ahaa kii labaad dadka tuuladana baahi weyn ay u qabaan waxa kale annaga maqan aan rabnaa inaan noola toosiyo mashaayidka oo ceelka agtiisa ku yaalo aan u baahanahay inaan noola toosiyo oo dudumi oo wax kaasi oo dhan in la toosiyo taas ceelkana taasaan rabni inaan noola daba dhigo taasna waa u baahanahay wax kaasi khayr alla aan siiyo ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leenahay ka faa'iideysa bisha barakeysan ee ramadaanka ugana faa'iideysta barnaamijka shaasha keer kana qayb qaata dhismaha masaajidyada dayactirka biyoodyada iyo caawinta dadka masaakiinta ah afurinta dadka masaakiinta ah bisha barakeysan ee ramadaan oo walaalkiin cabdishakuur shaasha oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kaasi wuxuu ahaa cabdishakuur cabdullaahi axmed cabdishakuur shaasha